dhalinyarada isdhex gasha xilliyada doorashooyinkii waxaa la midka imanayaan kulli doorashooyinku waxyaalaha ay wadamada ka ridaan waxaa ka mid ah fasad iyo dhaqan xumo sheekh abdiraxmaan dheena marka lagu soo dhaweynayaa waana kugu soo dhaweynayaa telefishinka star guud ahaanba maalmaha soo socda somaliland waxaa ka bilaabmaya ololaha doorashooyinka somaliland golayaasha wakiiladaha deegaanka waxaa jira in dhalinyaro badan oo murxim isku ahayn ay isdhex galaan islamarkaasina muusika iyo laqwigii uu bato maxay tahay fariintaad bulshada aad u diraysaa alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan tahay bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilah sala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira ama bacd asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kolley waxaan dadka walaalahaya ee waddanka ku dhaqan kuwa doorashada gelaya iyo kuwa aan gelaynba marka hore waxaan u dardaarmayaa cabsida ilaahay subxaanah watacaala fariintaan u diray waxay ilahay inay ka baqaan subxaanah watacaala maadaama inahay dad muslimiina ilaahay diin islaam oo wanaagsan ina siiyey dal islaam aynu ku noolnahay dowlad islaamana aynu ku hoos noolnahay cabsida ilaahay in la wada ogaado marka labaad su-aasha aad weydiisay ku saabsan dhalinyarada isdhex gasha xilliyada doorashooyinki waxaala lamidka imanayaan kulley doorashooyinku waxyaalaha ay wadamada ka ridaan waxaa ka mid a dee fasaad iyo dhaqan xumo ama maaratay waxay beeraan burbur akhlaaqeed bay keenaan waxay keenaan burbur dhaqaale waxay keenaan burbur nabadgelyo waxaan bulshada fariintan u diray ay tahay guud ahaanba shicib iyo dowladba in intaaba laga digtoonaado akhlaaqdeenna iyo diinteenna dhowraynu dhowrano in ilaashanno inaynu ilaashanno ammaanka ilaahay uu ina siiyey subxaanah watacaala aynu ku naaloonayno waana arrintaasi inaga galaafan in markaa waxa weeyaan haddii allaba ku roon yahay danaha qofka gaarka ee uu leeyahay oo ah inuu tartan galayo wax la mid a inaanu danta guud aanu ka hormarin ee danta guud mar walba ee u ahaato ta uu horreysiinayo waayo danta guud waa shay la wada wadaagayo waa shay la wada manaafacaadsanayo waa mid isaga iyo qeyrkiiba ay ka faa'idaysanayaan marka inuu taa ogaado oo fariintan bulshada u dirayaa inay taa laabta ku wada hayaan weeyaan nabaddu waa shay qaaliya waa nicmooyinka ilaahay uu bixiyo kuwa ugu weyn bay ka mid tahay bacda alislaam inay nabadda ilaashanno oo aynay marka ilaahay subxaanah watacaala aynu ugu mahadnaqno waxaa dhibaya ama nabaddeenna dhaawacaya oo dhanna aynu ka fogaano waxaa shareecadeenna iyo akhlaaqdeenna iyo qiyamkeenna iyo dadnimadeenna dhaawacayana inaynu ka durugno fariintan bulshada u diray waa taas waanad mahadsantahay xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group